ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa la sheegay in xalay fiidkii ee duqeymaha la beegsanayay saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay sheegay in ciidamadu ay ka fuliyeen duleedka koonfureed ee degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo bilo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee darab, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay ka war heleen inay goobtaas isku aruursanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay weerar qorshaysan ku qaadaan degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyay warbaahinta dowladda in duqeyntaas lagu diray saraakiil iyo xubno ka badan 20 oo ka mid ahaa sida ay sheegeen hogaamiyihii ku-xigeenka jabhada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir waa Shabeellaha Hoose Xasan Abshir Jibriil oo Al-Shabaab dhexdiisa lagu yaqaano Xasan Jiiro. Saraakiisha ayaa waxay hadalkooda intaas ku dareen in Xasan Jiiro uu hogaaminayay weerar dhowr ah oo Al-Shabaab ay hor u qaadeen deegaano ay ka mid ahaayeen Janaale iyo Bariire oo haatan ay markaasi ku sugayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab weliba dhankooda kama hadlin weerarka ama warkan ka soo yiray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ku aadan in iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM ee duqeyn dhinaca cirka ee la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ay ku dileen saraakiil oo ku jira hogaamiyihii ku-xigeenkii jabhada Al-Shabaab ee Shabeellaha Hoose oo magaciisa lagu sheegay Xasan Abshir Jibriil oo loo yaqaano Xasan Jiiro. Waxaan xusid mudan in bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaaqay ciidan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyagoo deegaano qaar markaasi la wareegay. Sidoo kalena ay jirtay in weerarro dhowr ah ay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab, weerarka ugu khasaaraha badnaa ee ugu dambeyn ka dhacay deegaanka la yiraahdo Ciil Saniini oo halkaas saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dalkeeda uu galay madaxii amniyadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir xilli lagu ogaa gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal la soo dhigay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka ay ku leeyihiin booliiska Kenya ayaa lagu yiri booliisku waxa ay ogeysiinayaan shacabka ku nool waddanka Kenya in ay ku soo wargeliyaan sawirka Ciise Tareboni oo la sheegay in uu galay waddanka Kenya. Ciidamada booliiska ee Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dalkeeda uu galay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isla markaana ahaa madaxii amniyadka ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu magacaabo Cabdi Waaxid Ciise Khaliif Ciise Tareboon, iyaga oo baahiyay sawirkiisa. Booliiska waxa ay sheegeen in sargaalkaas ay rumaysan yihiin in Kenya uu galay 24-kii bishan Sebtembar, waxaana ay dadka Kenya ugu baaqeen in ciidamada ay ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan shaqhsigaas sawirkiisa ay baahiyeen. Warkan ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee booliiska Kenya ay ku leeyihiin Twitter-ka, waxaana lagu faahfaahin halka uu ka soo galay iyo sidoo kale sida Kenya ay ku heleen xogta sheegaysa in sargaalkan uu galay waddanka Kenya iyo halka uu kaga sugan yahay waddankaasi. 19-kii bishii Juun 2017 howlgal ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in lagu qabtay madaxii amniyadka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab, kaasi oo ay dowladdu sheegtay inuu ku jiro gacanta dowladda Soomaaliya sharcigana la marin doono. Ilaa iyo hadda ma faahfaahsana warka Kenya ka soo baxay oo ku aadan Ciise Tareboni uu galay waddanka Kenya 24-kii bishan Sebtembar 2019 kadib markii Kenya ay sheegtay in dadweynuhu ay ku wargelinayso in sawirkiisa oo ay baahisay ay saldhiggii booliis ee ugu dhow ay ku wargeliyaan ninkan la sheegay in si dhuumaalaysiya uu ku galay waddanka Kenya. Inkastoo xilligii ay dowladda Soomaaliya sheegaysay in lasoo qabtay sargaalkaas ka tirsanaa ururka Al-Shabaab aanay u soo bandhigin warbaahinta, haddana wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaas saxaafadda sidaan u sheegay.
waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madax amniyaadka ee gobolka Banaadir Cabdulwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, allah ugu mahadcelinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ninka siin jira waay waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay ciidamada waa ugu hambalyeena arrintaasi. Haddaan ku sii daro, waxaa maanta laga soo qabtay ninkan gacan ku dhiglaha ah Ciise Tarbuun Bakaarah, suuqa Bakaarah ka soo qabanay, hadda gacanta lagu hayaa. Wixii sharci waafaqsanaa la marsiin doonaa, gacanta dowladdu ku jira. Ma jirto weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan warka sheegaya in gacanta dowladda uu ka baxay Ciise Tarbuun oo galay waddanka Kenya, sida booliiska Kenya ay shaaciyeen. Mana jirto war ku saabsan mana jirto war rasmi ah oo ay xaqiijinayso idaacadda Risaala oo ku aadan in Ciise Tarbuun uu galay waddanka Kenya, marka laga reebo warka ka soo baxay booliiska waddanka Kenya. Faahfaahinaya xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay saameysay xayiraadii la saaray duulimaadyadii Kismaayo, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la qaaday xayiraadii rayidka ah ee socdaalka dhanka diyaaradaha ee Muqdisho iyo Kismaayo. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya. Maamulka hay-adda duulista hawada ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in la joojiyey diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada garoonka magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ku siman oo ku ekeed 26-kii bishan kana soo bilaabanaysay 23-ka. Maamulka hay-adda waxa ay sheegeen in wax duulimaada aan aysan ka digi karin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbad Hoose muddadaas la cayimay. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay fasaxday duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Kismaayo iyo Muqdisho kadib codsi uga yimid shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusima waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka Aadan Isaaq Cali ayaa ku dhawaaqay go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan duulimaadyada rayidka ah ee magaalada Kismaayo aada. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya in hadda wixii ka dambeeya duulimaadyada Kismaayo ay la mid noqon doonaan duulimaadyada magaalooyinka kale ee Soomaaliya, inkastoo uusan sheegin in la qaaday xayiraadda mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee diyaaradaha ku taga magaalada Kismaayo ama kuwa kale ee uga yimaada. Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda iyo in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go'aankan waa mid loogu danaynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahadcelinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladdooda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in saameyn ay ku yeelatay xayiraadda duulimaadyada magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hore u saartay, waxaana ay sheegeen in xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ku xayiran yihiin magaalada Kismaayo oo aysan ka soo duuli karin. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Injineer Cabdi Xuseen ayaa sheegay in ay shalay timid magaalada Kismaayo diyaarad adeeg caafimaad u waday isbitaalka dhexe magaalada Kismaayo, ha yeeshee dad shacab halkaasi ay ka soo baxeen weyna ay jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku xayiran magaalada Kismaayo sababo la xiriira duulimaadyada dowladdu ay saartay. Inkastoo uu xusay Injineer Cabdi Xuseen in horey qaar ka tirsan xildhibaanadii korjoogteynta ugu tagay doorashada maamulka Jubbaland ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe goor sii horreysay oo uu carabaabay in xayiraadda koor ah ahayd ay ka soo duuleen magaalada Kismaayo, Muqdishona ay yimaadeen.
ما أنا سوقي ويدي ما حاول يراتي شخص قاضي كفتان ملعلوي قاريت كي وذهبين وزير كي قاريت كي ما أنا اسم غل مربان سواني ما يوحي كي ودي وحقبتو ولا أقول عدي محانا حد بانا دي بنا يدور شوي كوي يدور نغضين فضلاتني يدور ضيعين وين نغضين بدي انت يديارو فرناين وحي كالي كي وغانا دي حنبات ويقاميني تبكاسو بيارنا دين تشيلتنا أول ريتان وحكنا عايكنا كل وفاء عيام لكن وحبالا المسيحان في الأيام maamulka hawada Soomaaliya waa hay'adda maamulka hawada Soomaaliya ayaa goorsi horeysay waxa ay shaacisay in ay hakisay duulimaadyada magaalada Kismaayo iyadoo dawladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasna ay ku dadaalaysay sidii aan looga qayb galin doorasho waa calaamasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxaana ay dawladdu hore u shaacisay in marnaba aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee ku soo baxay Axmed Madobe waxaana xusid mudan in dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan maamulka hay'adda dawladda hawada Soomaaliya ay haddana goor si dambeysay amarka kadib ay shaacisay in aysan jirin wax nibaad oo la saaray duulimaadyada Kismaayo faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal ciidamada dawladda ay Al-Shabaab ku dhexmaray gobolka Jubbada Hoose oo Maxamed ayaa faahfaahinaysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay howlgalo ka sameeyeen duulooyin hoostaga magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa saraakiisha hoggaaminaysay waxay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay isla markaana ay kaga hortageen weeraro kaga yimaada dhinaca ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada Jubbaland ee aagga degmada Afmadow ayaa sheegay in howlgalka intii ay ku jireen ay ku soo qabqabteen dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab isla markaana ay baaritaano ku sameeyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada sidoo kale kula wareegeen dhul ay horey ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada Jubbaland ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ugu soo aadaya xilli mararka qaar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weeraro kala duwan ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warka subax xoodi kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho xoojinta waddanka Yemen ayaa waxa ay sheegeen inay dileen sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka mid ah ciidamada waddanka Sacuudiga kadib weerar ay ku qaadeen magaalo ama gobol ah xadka waddanka Kenya oo xadka waddanka Yemen uu la wadaago magaalada dalka Sacuudi Arabiya. War qoraala ah oo kasoo baxay xoojinta waddanka Yemen ayaa lagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka mid ah ciidamada waddanka Sacuudi Arabiya oo ku sugnaa gobolka dhaca xadkaasi oo la yiraahdo Najran. Xoojinta Yemen ayaa sheegay in boqolaal askari oo Sacuudiyaan ah ay hadda gacanta ku hayaan iyo hubkii ay wateen. Dowladda Sacuudiga weli ma aanay faahfaahin, balse waxay sheegeen in ay si dhab ah u gudugeli doonaan xogta la xiriirta warkii xoojinta Yemen ka soo baxay ee ku aadan in ciidamo badan looga qafaashay xadka Sacuudiga iyo Yemen gaar ahaan gobolka Najran. Xoojinta Yemen ayaa taageerayaal waxa ay taageero ka helaan dowladda waddanka Iran iyadoo dagaal culusna ay ku wajahayaan xoogaga uu hoggaaminayo Sacuudiga.